saacadda aan joogno laga bilaabo nin asluubta ka tirsan fooska ciidanka asluubta nin ka tirsan ee qori magaalada la aadi karaa ma jiro waa mamnuuc meeshii odagaas uu ka yimid iyo gurigii uu naga soo galay horaha u aado waxaan u qaadanaynaa ninkaasu hadduu qoro qaato hadduu dhar ciidan ee astaanta ciidanka asluubta ku aado magaalada waxaan u qaadanaynaa in uu dhibaato ummadda dhexdeeda inuu ka fuliyo uu rabo inuu dharka ku gambanaayo uu nabadiidka la shaqaysanayo nimankaas waxaa la yidhi oo rag yaqaana aniga iigu dhaarteen runna barabbi u eg inay annaga naga mid yihiin sida shaydaankii oo kale in dhiigga ummadda ay ku dhex jiraan kama shaydaanka waxaa la yidhahdaa shaydaanku xoolmariidkaas waa kaaga dhow yaalay shayaadiintii oo kale inay yihiin ummadda ku dhex jiraan qasab waa ayaa la yidhi nin ayaga ka midihi inuu 10 qofood ka mid yahay anaga da foos dhan baana oo ciidan dhan baana talis dhan aanahay ma ogtahay ilaahay hana tuso hadda hebel inta dhahna soo qabamayna eh oo uma jeednin haddaan naqaan waa soo qabalahayne isna ilaahay ha fashiliye nin ka mid ah ciidanka asluubtu banaanka ulama bixi karo dariis ciidanku leeyahay isagoo labisan qorna ha sheeginba qorna haba sheegin qorda goobta shaqada ayuu shaqo ku leeyahay iyo maqaasiinka hubka intaa wixii ka saa'ida waa noo dagaal hadhoobato aan faylnahay la wanaagsanahay walaalow ha geli war ha dambaabin tii ilaahya maaro lagaaga waayey inkaana kugu dhacday annaga ha nagu darsanin ha aadi tuugada ha aadi dhaca ha aadin amardiidada iska daa toogsiga war sharafta ciidanka ha dilina war ciidanku sharafa uu leeyahay taariikha uu leeyahay waa maqliya duqa cidda u weynaay weligee nagu madhicin uu yidhi saaku qirtay aniga waxay dhihi jiray lixdankiyaa dhashay saaka waxay sheegtay inuu afartamiyadii dhashay soddonkii lahay tamar allaa kuu siyaaday cilmiyo anagu ma aynaan gaarin waa fiican oga soo jiraynayaayo taariikhda ciidanku yaqaan ma ogtahay waa rutiis asigoo sharaf leh ciidanku haybad leh brotocool leh la jecel yahay ayuu joogi jiray maanta ceebtiisiyuu joogaa sharaftiisi waa uu soo joogayay maanta ceebteediyuu joogaa waa karaamada ciidanka ka qaadina haddaad ka xishoo weydaan inaad haybadda ciidanka iyo taariikh ciidanka dhowrtaan waa kaa qabanaynaa laakiin cilmigay hal ogow beritaha iigu imaanay markaan le cabdigeliyo beriha iigu imaanay midka oo ii tuur la lacagtana waa lamida ogow ha weliba mas-uuliyad waxay xoog usii saaran tahay
hoggaanka ciidanka iyo hoggaanka howlgelinta iyo taliyaxigeenka. Dhammaan sargaal kasta oo wardarajada inaad naagtaada ilmaaga iyo ku xukunto looguna talagelin. Darajada waxaa loogu talagalay ciidanka asluubta inaad ku xukunto. Excuse me, ma aha fiiri wardarajada macnaheeda horta marka hore bahashaan beesha lagu soo qaatay oo yani maxaa ilaah walaal tolbeelada lagu soo qaatay oo xildhibaanku uu yani u dacwo tegay ninkan wataay maba garanayo macnaheeda. Yaqa alifka aad wadato darajadu yaryaraysi ma laha. Alifka aad wadato gablaha inaad ku xukuntaa lagaa rabaa. Hadduu dabluhu alifaha amar ka diido, aniga haddii jananka midka amarka ka diiday oo ka yani maxaaka liito aan aragne isoo gaarsii isbatoora kaa baxadow kormeelo labaad ka diido isoo gaarsii. Hadda mushaarka foolyabaada askariga ma saxiixo, laakiin amartiisa maxkamada ku geynayna ilaahay buu og yahay. Mushaar la ganaax in la gooyaa asxaan roon maxkamadaa daran amartiisa waa maxkamad. Ninaan ogeyna ma jiro aan loo sheegin. War kala dambayntii ciidanka iyo sharafta ciidanka iyo taariikhda ciidanka walaalyaal dhowra, haddaad ku weydaan ganad u dhoobi doontaa insha allah. Taas halkaas haddaan uga baxo saraakiisha yacni maxaa ku ciidanka asluubto u diyaar garoobe ciidanka u diyaariya hawl culusaa soo socota qayb baana kulaynoo talis ciidanana hawsha culusoo soo socota qaybta aan ku leenahay inaan ka qaadanno mar dhow war cusubaa imaanaya magaalada qashin ku jira iyo gobollada degmooyinka in laga xaaqaa mar dhow la rabaa. Dhibaatada ummadda hayda iyo cayowga ummaddanadii iyo dowladdanadii weeqay in laga sifeeyaa la rabaa inaan u diyaar garowno oo qaybta aan ku leenahay aan ka qaadanana la ka rabaa aan u diyaar garowno kaliya xabsiyada kaliya uma hel saarin ee dagaalka qaranku qaadayo oo ku qaadayo cadowga dalka dhibaatada ku haya ayaan qayb ku leenna. Ilaahay dartii inaad isaga cafido yacni qofka aad xumaanta ka tabanayso inaad ilaahay dartii isaga diido ayaa kuu qayran lafahaaga. Ma ogtahay annaga waa iska soconnaho iska cumnaho iska cumnaho waa iska yacni maxaan ku idhaahdaa lagaba yaaba alxamdulilaahi inaanaan dhihin, laakiin noloshaada ayaa ilaahay kuu sameeyaba inaad ilaahay ku xamdido saacad kasta. Hadalka hal la yidhahdaa nabad ku hadasho alxamdulilaahi inaad tiraa, calaf hadaa hesho haddii ilaahay calaf ku siiyo aad cuntid aasaysatidi alxamdulilaahi inaad tiraa, caafimaad ba haysato alxamdulilaahi inaad tiraa, tabartaadooda intaas la eg inaad walaalka dhibsato oo u xanaaqdo oo dhabti u qaado waa adduuni aakhira la'aan. Annaga ceeb kalena waa leenoo saan oo kale markaan isugu nimaadno
culimada aan lagu yaraan u malaynaaho inaan iswacyi gelinno oo isbaraarujinno oo culimmadu ay tiraahdo yacni maxaan ku idhaahdaa war maalin aakhiraa jirta, war yoomal xisaabaa jira, war ilaahay yaa kaa dambeeya, war malagaa kula socda, war waxaad maxaan ku idhaa qabanayso iyo waxaad qabtaba raqiib iyo xatiibaa kaa qoraaya, war xisaabkaasaa jira, war ilaahaygu subxaana wa tacaalaa jacaylkiisa qalbigaaga ku sug, war rasuulka jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam qalbigaaga ku sug, war ha iska socon isla soco culimmadu inay tilaahay baraarujido. Yacni maxaa ku idhaahdaa ciidanka annaga caadiga uma lihinba, waana sida laga rabo ciidamada inay wacyi geliyaanoo waxay dheer yihiin dadka ay u soo gudbiyaan. Annaga jacayl aan ka nahay yacni aqoonta diiniga jaahil aan ka nahay, laakiin culimmadu waajibka saaran mar hadduu ilaahay ku baraadiyo nasiibka alla ka dhigay iska rog oo gudbi. Culimmadana aad u fiicnaa lahayd inay waanadaas iga qaadato oo ay ilaahay ka cabsadaan. Macalinka yarwey asigoo marmar dhifa asigoo xoog ahaayey meeshaan kale wacad, xoog ahaayey waxaan ka fahmaanay meesha waxaa la rabaa qaal laa tacaala qaal rasuulaa laga rabaa, ee xoog ahaayey lama rabo. Macal xasan eydi ku dhasho ismeenaada ku orgudin oo xoog dad wacdi qalaba waa siiye, waa kafta saaxiibkay, waa la kafta maa. Marka waxa waaye in diintana laysku baraarujiyo oo waxa isbaarada ah iyo yacni maxaan ku idhahda faasiqnimada ragga ku dhaqma laga wacyi geliyo aad u fiican tahay. Waxaan leeyahay waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay dad wada dhashay, waxaan nahay dad xaq isku leh, waxaan nahay dad islaam ah. Ilaahay aan ka cabsano marka aad hurdada kasoo kacdo ilaahay ku xamdi, shaqada markaad soo gudato ilaahay ku xamdi, cayska markaa cunto ilaahay ku xamdi. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.